kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo ku dhawaaqay in dhammaan awoodihii ra'iisul wasaare Rooble uu dib ogolala laabtay maadaama uu ku fashilmay howlihii loo dhiibay howlo kale oo aan lagu talagelinna uu faraha la galay haddaba maxaa loo fasiran karaa go'aanka uu qaatay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ma laga yaabaa in arrintan xiisad kale ay ka abuurto gudaha dalka gaar ahaan caasimadda soomaaliya maxay yihiin shanta qodob ee farmaajo uu u daliishaday hakinta awoodaha ra'iisul wasaare Rooble xogo iyo faahfaahinno dheeraada oo arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan qodobada kale ee muuqaalkan ku jiro ee daawadayaal aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hooyada dhashay wasiirad xaniifa oo ka hadashay weerarkii ay ku soo qaadeen ciidamadii iyo walaalkeed oo beeniyey ra'iisul wasaare Rooble oo amar adag maanta dul dhigay mahdi guuleed iyo cabdi xaashi haddaba goormee la qabanayaa doorashada aqalka sare ee siyaasiyiinta gobollada waqooyi madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen oo maanta baydhabo ku qaabilay wakiilada beesha caalamka kalena hadlay arrimaha doorashooyinka sidoo kale daawadayaal qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah somalilan oo guddi u soo saartay dilalka soo noqnoqdo ee gobolka sool qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaba halkan soo gelinno aanu ku horeynee madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ee mudaxweyne xileedkiisu uu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awoodihii ra'iisul wasaare maxamed xuseen Rooble war saxaafadeed ka soo baxay villa soomaaliya galabta ayaa lagu sheegay in madaxweynaha markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ee uu qaadayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen Rooble sida ku cad qodobka 87 in markii uu ka weecday waajibaadka loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashada sida ku caddayd khudbaddii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ka horjeediyey golaha shacabka 1dii bishii mey ee sanadkan 2021-ka golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi markii uu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni markii farmaajo uu arkay in wasiirka koowaad waa Rooble uu samaynayo iskuday uu kugu xadgudbayo xuquuqda iyo weliba mushaaraadka ciidamada qalabka sido iyo awood si khaldan uu u isticmaalayo hay-adaha qaarkood markii uu madaxweynaha xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashi iyo weliba wada shaqayn uusan la lahayn isagana uu ku dhawaaqay inuu soo saaro go'aanno uu keli ku yahay aanu waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka taasi oo ka dhalatay xilgudasho la'aan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo maadaama uu yahay madaxweynaha astaanta midnimada qaranka ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka madaxweynaha waxa uu xeereeyey baa la yidhi qodobadan soo socdo qodobka koowaad waxa uu yahay maadaama wasiirka koowaad uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxo gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban qodobka labaad ee farmaajo arrintan uu cuskaday ayaa waxa ay tahay inta lagu guda jiro xaaladan hay-adaha kala duwan ee dowladda waxa ay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 ee dastuurka kumeelgaarka sida ku cad oo uu qeexayo in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo oo ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka qodobka saddexaad ee madaxweynaha uu cuskaday awoodaha laga qaaday ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay tahay maadaama ay dhammaystirmeen howlihii guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed xallinta khilaafaadka si buuxda lagu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xalliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27 May 2020 lana gudagalay doorashooyinka labada aqal qoraalka ayaa lagu yidhi waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la filayey madaxweyne farmaajo ayaa qodobadaasi u cuskaday awoodihii ra'iisul wasaare Rooble in uu dib ogola laabtay
haddii aanu soo koobno farmaajo goordhoweed dekreetada uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble shaqo joojin uu ku sameeyey waxaana uu ku eedeeyey qodobadan soo socdo kow in ra-iisul wasaaraha uu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka qodobka labaad ee farmaajo uu cuskaday arrintan ayaa waxa ay tahay tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha ee magacaabista iyo xilka qaadista oo ay ugu dambeysay xilkii uu ka qaaday wasiirkii amniga xasan xundubey qodobka saddexaad ayaa ah amarka uu siiyey bangiga dhexe wasiirka maaliyadda iyo hanti dhowraha taasi oo farmaajo aad u durtay uuna ka xumaaday arrinta afraad ayaa ah cadaalad u raadinta ikraan tahliil oo sidoo kale farmaajo uu cuskaday qodobka shanaad ayaa xilka qaadista la filayo in lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odowa taasi oo warbaahinada laisla dhex marayo in ra-iisul wasaare Roble dhowaan uu ku guda jiro jeneraal odowa in uu xilka ka qaado maadaama jeneraal odowa uu lugaha kula jiro villa soomaaliya farmaajana uu heshiis la yahay wixii ku soo kordho iyo falcelinada ka dhasho madaxweynaha soomaaliya dekreetada ka soo baxday waxa aad ku daawan doontaan daawadayaal muuqaalada kale ee nagu soo aadan ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa maanta kulan xasaasiya la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan sidii loo dadejin lahaa kuraasta gobollada waqooyi ee somalilan war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan laga arrinsaday sidii si dhaqsaa lagu bilaabi lahaa doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi Roble ayaa sidoo kale ka dalbaday cabdi xaashi iyo mahdi guuleed in si deg dega ay u soo gudbiyaan xubnaha musharaxiinta ee ku tartamaya kuraastaasi sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane baashi yuusuf axmed oo door ku lahaa heshiiskii cabdi xaashi iyo mahdi dhexmaray doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee somalilan ayaa waxaa muddo ka taagnaa khilaaf culuskaasi oo ugu dambeyn heshiis laga gaaray si kastaba doorashooyinka soomaaliya gaar ahaan tan aqalka sare ayaa haatan maraysa gebagebo waxaana ku xiga midka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya qaybaha dambe ee warkeenna ayaanu daawadayaal ku sii dhowaanaynaa iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada baydhabo maanta ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambasador james swan sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen wakiilka midowda afrika u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya james swan ayaa sidoo kale madaxweyne cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen ku ammaanay kaalintiisa dhexdhexaadineed ee uu ka dhex wado khilaafka madaxda ugu sarreyso dalka si xasilooni siyaasadeed loo helo islamarkaana uu sii wado dadaalkiisa wakiilka qaramada midoobay arrimaha doorashooyinka iyo wafdiga kale ee ka socda wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa inay gaaraan deegaanada kale ee dowlad goboleedyada waddanka soomaaliya ugu dambayntiina daawadayaal fadhigii 79aad ee golaha wasiirada somalilan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa warbixinna maanta looga dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan ugu horrayn golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga nabadgelyada guud waxa uu ka dhagaystay wasiirka waxaana uu si gaara uga hadlay xaaladda amni ee gobolka sool waxaana golaha uu la wadaagay dilalka soo noqnoqday ee gobolka sool islamarkaana waxaa golahu uu soo saaray guddi ka kooban wasiiro sidii arrintaasi xal lagu heli lahaa intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tani intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.